hal doorka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada maanta waxa ay ku deeqeen lacago ay ugu talagaleen dadka fatahaduhu ay saameeyeen in loo qayb qaato gaar ahaan fatahada wabiga Shabeelle iyo magaalada Baladweyn. Warkan waxa ay noo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi Xasan. Xilli ay gebi ahaanba ka soconayaan abaabulo dhaqaale ururin ah oo loogu gurmanayo dadkii iyagu ku waxyeeloobay fatahaadii wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa magaalada Toronto ee dalkani Kanadana ka soconaya abaabul Soomaalidu waddo oo lagu ururinayo dhaqaale iyo weliba gurmad loo sameynayo dadka reer Baladweyne ee iyagu ku waxyeeloobay fatahaadii wabiga Shabeelle. Daba Kaldaniis shir kulah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxay saldhig iyo fadhiba u tahay waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaar badan oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani. Waxaana goobtaas lagu gorfeeyaa guud ahaan badanaha Soomaaliyeed iyo weliba geedi socodka siyaasadda dalkeenna Soomaaliya. Daba haldoorka Soomaaliyeed ee iyaga saldhigga iyo sheeko wadaaguba u yahay Kaldaniis shir kule ayaa abaabul iyo isxilqaan ay sameeyeen ku soo ururiyey lacag dhan $13,000 oo dollar oo dollarka dalkani Canada ah. Xaflad ballaaran oo ay ku qabteen makhaayadda Ibi ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canadana waxaa lacagtaas lagu wareejiyey si uu u gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee reer Baladweyne. Senator Maxamed Cismaan Faarax oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Soomaaliya waxa goobta ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee reer Kaldaniis, waxayna guud ahaanba si wada jira u muujiyeen in ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo noqdaan iyagu kuwa iska kaashada dhibaatooyinka hadba soo wajaha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sida walaalkay uu sheegay, muddo laga joogo hal weyn ayaan waxaan dareennay markaan ogaanay dhibaatooyinka ka taagan dir Shabeelle siiba Baladweyne wabiga soo fatahay, ayaanu isxilqaamnay. Waxaan raadinay sidii aan xal ugu heli lahayn iyo wixii aan sameyn lahayn. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan magaalada galno oo asxaabta aan wax ka soo ururino. Waxaan ku sheegaa ganacsatada, waanu ku faa'iidnay xoogaa lacag aan soo ururinay. Inkastoo intaas ka badan la keeni karay, haddana waa dadaalnay. Waxaan soo ururinay lacag gaaraysa tirada $13,200 oo Canadian ah. Reer Kaldaniiso mar haddaad maqasho waa odayaal iyo dhallinyaro isku jira oo sheekaysta aada uga walwala lix jeclan ay ka hayso dalkii Soomaaliya, iyadoo uu dheer yahay dhibaatada halkan iyo nolosha sida loo soo saaro. Haddaba markii khabarkii lasoo gaaray ahaa Baladweyne in maaragtay raxmad Ilaahay kor timid, raxmaddu dhinac bay ka xun tahay, dhinacna waa ka fiican tahay, biyihii baa hafiyey, ayaan waxaanu ku talagalnay markaan aragnay meesha rafaad ka jira bal inaan intii tabartayada aanu bal wax un aruurino. Kolley intii la yiri ayay ku dhantahay hawshan la qabtay. Waxaa mahadda iskale raggii isku xilqaamay oo dadaalay intii tabartooda. Waxaa kaloo mahadda iskale dadkii kaleeto oo nagala qayb galay inay soo aruuriyaan lacagta tan ah dhiig joojinta. Ma aha mid aanu ugu talagalnay inay kafayso dhibkii ka dhacay meesha. Waxa weeye waa emergency intani. Arrinta Baladweyne ka dhacday waa arrin masiibo oo dabiici ah, waa arrin ummad Soomaaliyeed oo dhan ay ka xanuunsatay. Khaasatan aniga markaan arkay imajka afarta caruur oo yaryar oo saqafka korkii saaran oo aana soo degi karin, maxaa yeelay biyahaas baaxadda weyn leh oo ay ku dhuman karaan, waxay ummaddo dhan ay gelisay hididiila ah in maarkino la dadaalo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaasha Kaldaniis. Arrintan waa sida ay odayaasha dhammaantood ay sheegeen. Waxaanu bilownay muddo laba isbuuc ku dhowaad haddeer. Juhdigii iyo orodkii aan ku bixinay, alxamdulilah, maanta waxaan kusoo gabagabeynay in aan
حقا أن ديك جوجينا أن أرو أن صاروريني gabagabadii hadallada wax ku oolka leh ay soo jeediyeen waxa lacagta 13,000 ah ku wareejiyay senator maxamed cismaan faarax oo ka tirsan aqalka sare ee xildhibaanka dalka Soomaaliya wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada ee dalka Soomaaliya mudane saciid jaamac qorsheel intan jacalahay iga qabo lacagtan gudbinayna waa inta yarayd oo aanu maartay dhalinyarada maxayad kaldeese ay maxay ahayd ay iyagu nin walba jeebkiisa ka soo saaray iyo wixii ganacsata ah oo magaaladan nin allaali intaan ka gaari karno sida ajligeed waxaan u arkaa caawa maalin habeen taariikh leh inay tahay oo dadku haddii la isku tashado in sidaa wax walba u hirgeli karaan wax walba loo qaban karayo waxaan leeyahay senator ku soo dhawow lacagtaana runtii waa mas-uuliyad ilaahay kugu xafido meeshii ku habboonaydna deedaan laga sugeynaa gaarsiisid intaan dari lahayn anaga sidaan aanu door bidnay inaad uga qaadid naga aqbal oo naga gudan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaa kaloo jira markay daadadkan dhacaan maaha baahi keliya dadkii guryihii baa ka dumaya masquulihii baa ka dumaya cuduraa ka dhalanaya meeshii waxyaalo badan oo wax loo baahan yahay mataqaana dawooyin ah waxaa loo baahan yahay dib in wixii loo dhiso jidadkii musqulihii marka dadku uma baahna keliya raashine waxay u baahan yihiin guryahooda dib in loogu dayactiro waxay u baahan yihiin cusbitaal bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin mataqaanaa noloshoodii inay soo noqoto waxaan rajaynayaa oo aan ilaahayna ka baryayaa soomaalidana mataqaanaa aan uga mahadcelinayaa meel walba ay jiraan gurmadka ay u galeen dadka walaalahooda mid muslimnimo mid walaaltinimo in waxaa la aruuriyey ay maraan dariiqa ugu saxsan inay maraan waxaana ku tali lahaa waxay tahay in priority la sameeyo oo la yiraahdo war magaaladani mataqaan intaanu lacagan u haynaa maxaa ku haboona la sameeyo in guddi loo saaro farsamo senatorka ayaa wuxuu uga mahad celiyey gebi ahaanba shacabka soomaaliyeed ee qurbajooga ee dalkani Canada gaar ahaana dadka iyagu wax garadka ah ee haldoorka ah ee ay sheeko wadaaga iyo saldhiguba u yahay kaldaniis shir kale oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada Maxamed Cabdullaahi Xasan telefishinka caalamiga ee Somali Cable studio telefishinka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.